dhegaystayaal waa qaybteennii afaraad ee taariikhdii caaqil siyaad dharyadhoob iyo qisadii koorodadab. sida la og yahay nolosha reer miyigii hore ee soomaalida aad ayay u adkayd marka loo eego xilliyada colaadaha iyo abaaraha. xilliyada colaadaha waxaa dhici jiray duulaamo beelaha soomaalidu isku qaadi jireen oo marka ay taasi dhacdana xoolaha geel iyo fardaba lagu kala qaadi jiray. haddaba waxaa dhacay in beri reerihii siyaad colgalay dagaal lagu riiqdayna uu ka dhacay halkaa. kadib waxaa colkii duulaanka soo qaaday u suurto gashay in ay hore u sii taxaabaan geenyo beesha dhexdeeda caan ka ahayd ugaaskeeduna lahaa. inkastoo uu siyaad si gaar ah u dhaqaalayn jiray geeyadaas, markii dagaalkii lagu kala dareeray dhaawiciina la kala fogaystay ayaa waxaa la ogaaday in ay geenyadii ugaaska colkii u gacan gashay. waxaa loo saaray rag jilib culus ah sidii lagu soo celin lahaa geenyadaas oo astaan iyo sharafba u ahayd beesha laga qaaday. siyaad dharyadhoob ayaa noqday qofkii loo xulay in uu geenyadii ku soo celiyo xerada laga taxaabay, wuxuuna weysada u biyeystay sidii uu himiladaas u gaari lahaa. siyaad wuxuu socdaba wuxuu goor barqa ah soo galay reerihii geenyada xeradooda ku jirtay isagoo iska dhigay doqon aan waxba garanayn. gabar uu dhalay boqorka reeraha oo ari la joogtay baa aragtay. markii ay aqoonsatay nin dhimman inuu yahay ayaa waxay u soo kaxaysay xaggii reerka una keentay aabbaheed iyo odayaashii kale. boqorka reerka oo ahaa nin shaki badan, ilaan waa nin dakana qaba oo nin kale geenyadiisii soo xaraystaye, ayaa waxa uu siyaad mariyey tijaabooyin badan si uu u hubiyo bal in ninku yahay nacas reerka agihiisa looga tegi karo iyo in uu yahay xaliyaay isu soo dhammaagaya. markii ay boqorkii u caddaatay in ninkani yahay nacas aan dhaqan adduun waxba kala socon, ayaa la soo dhoweeyey oo adeegaha reer boqor laga dhigay, iyadoo loo bixiyey magaca ah dambasjiif, maadaama meelaha dabka lagu shido uu iska seexan jiray oo nadaafaddiisa dan uusan ka lahaa jirin. siyaad waxa uu soo xarayn jiray oo la joogi jiray fardaha boqorka beesha oo ay ku jirto geenyadii uu daraaddeed safarka dheer u soo maray. waxa uuna noqday ninka kaliya ee xerada gammaanka iyo xoodaamiskoodaba uu boqorku u dirsan jiray, maadaama uusan boqorku ku aamini jirin cid kale oo garanaysa waxtarkooda. maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa si kedis ah isaga oo filanayn u daawanayay gabadha boqorka beesha xilli uu la xawsanayay geenyadii uu soo dhaqaanayn jiray oo markii ay aqoonsatay gurxan kala joojin weysay. arrintaas oo shaki ku dhalisay gabadhii boqorka. shakigii ay qaadday bay aabbaheed u sheegtay, waxaana la go'aansaday in la hubiyo bal ninkani fardafuul inuu yahay iyo in kale. meel fagaaro ah baa looga yeedhay, waxaana la faray inuu faras geed ku xidhan ka soo furo oo uu soo heenseeyo. hase yeeshee mar qura ayaa dadkii meesha isugu yimid qosol la kala dareereen. inantii shakiga kicisayna yaxyax la sii jeesatay markii uu siyaad koorihii faraska dhankii qaldanaa u rogay kuna soo xiray faraskii. dabadeedna waxaa halkaas uga baxay siyaad magacii labaad oo ah koorodadab. boqorkii sidaa ugama uusan harine wuxuu gabadhiisii ku yidhi, ninkan waa ka shakiyee orodoo u fadhi xumee. gabadhii boqorka ayaa maalintii dambe u timid siyaad oo meel iska fadhiya, soona hor kadankoodsatay iyadoo u fadhi xumaynaysa oo cawradeeda ka qarsanayn. siyaad ma uusan argagaxine inta farta ku fiiqay gabadha cawradeedii ayuu yidhi, naama dagaal baad gashay oo meeshaas ma waran baa kaaga dhacay. gabadhii uma jawaabine way ka dhaqaaqday, waxayna aabbaheed u sheegtay wixii dhacay. sidaas ayuuna boqorkii reerku ku shaki baxay. siyaad waxa uu dhaadhaan iska dhigo marba si silloon oo loola yaabo u dhaqmaba. waxa ugu dambayntii u timid fursaddii uu muddada sugayey. galab ayaa boqorka reerku faray siyaad inuu u soo kaxeeyo geenyadii oo lagu diyaariyey geed hoostii, loona qalabeeyey si heer sare ah si loogu dabaaldego inanta boqorka oo la aroosayey. waa siduu siyaad rabaye intuu geenyadii si xarragale u soo fuulay oo madashii shirka ula soo dhowaaday, uu markii la weyddiiyey waa kuma ninka geenyada ku joogaa, wuxuu ku jawaabay, marna waa dambasjiif, marna waa koorodadab, marna waa kii lahaa. intaas kuma ekaane wuxuu madashii odayaasha fadhiyeen ku soo sayriyey wasaqa uu ula jeeday inuu ku muujiyo sida aanu ugu qanacsanayn habkii ay ula dhaqmeen iyo colaaddii ka horraysay ee geenyada ay ku soo qafaasheen. siyaad oo awalba aqoon u lahaa geenyada uu saaran yahay orodkeeda in aan faras kale cago ku gaari karin, ayaa la beegsaday jihadii reerkoodu ka jiray isagoo niyada ku haya inuu col soo daba joogo. durbadiiba waxaa la agaasimay ciidan iyo fardo midba midka uu ka dheereeyey si ninka geenyada qaaday looga soo reebo. hase yeeshee geenyada oo gammaan cago ku barabaraya weli hore loo arag
ayaa ka cid gashay colkii Kuraad joogay. Halkaasna waxaa beesha Siyaad sharaf ay ugu aqoonsadeen qofnimadiisii qaaliga ahayd. Boqorkii isjeclaysiiyey Genya aan isaga u dhalanna wuxuu ogaaday in uu Siyaad ahaa nin caqli badan, doqonnimona ay kala fog yihiin. Dhegaystayaal, waa noo qaybteena xigta iyo taariikhdii caaqil Siyaad Daryodhow.